وفد بلاران اوهر كعي هوغان كنبت قريدة دولاد ديگان كصوماري دا دكتر حسين حاشي كاسم ايا قاري دقمدة تلو قريد اقوى الكفافان وعنا اصعدال كنكوه هلين ايي كحيقين كحفيز كنبت قريدة عبد الله محمد عبدي وزيرك عيارها يدلن يرادة عمر سياد دوميها اقوى الكفافان عبد الحكيم شيخ حسن وفد قن اوهر كعي هوغان كنبت قريدة ديگان كصوماري دا دكتر حسين حاشي كاسم ايا كلا كل من دقمدة تلو قريد اضيال دقمتك جعبك كل دقان دقمدة تلو قريد degmada Jinacsani oo horena waxa halkaas ka hadlay gudanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Hussein Haashi Kasim Alhamdulillah oo Ilaahay iyo hawsha suura galiyay aan mahadnaqayna waxa kale oo mahadnaqayna shacabka Tuli Guuleed oo hawshan door libaax leh ka qaatay in yar iyo weyn ba lama kala harin in oqaal badan haween wax garad dhalinyaro hawshan intii ay waday dawladdu wad garab istaagteen een waxay taasi tusaysaa nabad jacaylka iyo sida ay uga gaantahay bulshadan in nabad la helo een waxa uu horeeyay ee qofka bini'aadamka u baahan yahay waa nolol weeyaan waa nabad weeye kadib baad noloshiina marka la raadin oo maartay een ayada saldhig u ah nolosha iyo horumarka iyo marka nabadii noocaas ahayd oo xoogaa ka maqnayd aagan in la raadiyo la isla baadi goobo oo hadda wax badan baa inoo qabsoomay la sii adkeeyo iyo waxyaabaha baahiyaha ee mustaqbalka fog ay u baahanayeen ba in wixii laga qaban karo dowladda ay ka qabato marka tii nabadeynta waan sii wadeynaa tii wax qabadka oo labada dhinac ee waxyaabaha degdeg ah yihiin waxyaabaha ay yihiin mustaqbalka fog ayadana waa la bilaabay waad ka warhaysaan hadday noqoto xaggii mataqaanay raashinkii iyo waxyaabihii deegaaminta lagu sameynayo oo iyagana socda gaadiidka hadda way taagan yihiin maxaa la yiraahdaa daraasadeyntii way socota hadda oo waad ogtihiin inay koox joogto oo eegaysa mustaqbalka bal dadkan baahiyahooda iyo wax laga qaban lahaa marka dhankaasna dawladda doorkeedu way ka qaadan doonto degmada Tuli Guuleed ayaa 3 sano u dambeysay ku jirtay colaad ragaadisay xoolo dhaqata beerleyda ku dhaqan qabliyada iyo sandarrada hoos yimaada degmadani si kastaba ha ahaatee xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa dadaal ugu jirta sidii ay bulshadu uga soo kaban lahayd colaadahaasi dibna ay ugu noqon lahaayeen guryahoodii iyo beerihii ay ka soo barakaceen Sidaam Cabdi Xarago wararka telefishinka Star degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan